magacaabista maamulada deegaanada sabiid iyo mareere ayaa timid kadib markii ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dhawaan ay la wareegeen deegaanadaasi waxaana maamulka gobolka shabeellada hoose warqad ka timid lagu magacaabay gudoomiyaal iyo sidoo kale ku xigeenno loo sameeyay deegaanada gacanta Al-Shabaab lagala wareegay Cabdinaasir Aalin gudoomiyaha degmada Afgooye oo deegaanadaasi ay hoos tagaan ayaa akhriyay wareegtada ka soo baxday xafiiska maamulka shabeellada hoose warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose kuna socoto mudane Cusmaan Cali Birka ogeysiinteedina ay leeyihiin mas-uuliyiinta hoos ku qoran dhammaan laamaha amniga gudoomiyaha degmada Afgooye wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ujeeddadeeduna ay ahayd magacaabid gudoomiyaha deegaanka Mareere ee degmada Afgooye markuu arkay baahida loo qabo buuxinta jagada gudoomiyaha deegaanka Mareere ee degmada Afgooye markuu arkay soo jeedinta gudoomiyaha degmada Afgooye odayaasha dhaqanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Mareere markuu arkay taariikh nololeedka waaya aragnimada kartida iyo aqoonta uu u leeyahay mudanaha xilka loo magacaabay markuu garowsaday in loo baahan yahay deegaanka Mareere in uu helo maamul baahida shacabka ka turjuma markuu ku qancay in uu hanan karo xilka loo magacaabay waxa uu go'aansaday in loo magacaabo gudoomiyaha deegaanka Mareere ee degmada Afgooye mudane Cusmaan Cali Birka gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose Ibrahim Aden Najax ayaa kula dardaarmay maamulada la magacaabay in waajibaadkooda ay gutaan iyaguna dhankooda ay ka go'an tahay sidii loola shaqeyn lahaa amniga iyo midda nololeed ee shacabka meelaha ku nool taasoo noo fududeysay in deegaanada deegaanka Mareere iyo deegaanka Sabiid ee aan oole intaba in loo magacaabo maanta maamul si iftiinka dowladnimada loo gaarsiiyo meel walba oo lagu xoreeyo cadowgan Soomaaliyeed jiritaanka dadka dalka iyo diinta intaba ka soo horjeeda waxaan rabaa maamulka degmada iyo hay-adaha amnigaba inay la shaqeeyaan maamulkan cusub oo halka hadda loo magacaabay si ay waajibaadkooda u gutaan annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka shabeellaha hoose anoo ka wakiila golaha wasiirada maamul Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan idin ballanqaadaynaa in adeega dowliga la gaarsiiyo meel walba oo gobolkan ka mid ah adeega iyo midnimada shacabkana aan annaga hormuud ka noqono si dalkan iyo dadkanba loo badbaadiyo shabeellaha hoose oo la xoreeyay waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan la xoreeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa 14 Oktoobar ayaa dhawaan la wareegay deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Mareere oo Al-Shabaab ay maamulayeen muddo dhowr sano iyadoo maamulka gobolka shabeellada hoose uu sheegay in deegaanadaasi ay geyn doonaan ciidamo booliis ah oo wax ka qaban doona amniga deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay Maxamed Cabdi Xasan Goobjoog Muqdisho